مجدو هاي عمري انت اسمك شو جيت شا السنة انت سوق هو كجرت لايف يا اه لكن سوق جيت يا روانا اه انت اسرك اه انا ملك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعة وناكسن هبي وناكسن سودو هذا سودو هذا أصحاب تقييمة شرفت له سودو هذا هلا هيا سودو هذا يا أخ جمعة مبارك كل وعد سلام يا سأودنتي سودو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فهم أحمد عبدك سلامة ولا شيء فرح يرى الصلاة ليمان عباس ذكرت فرح يرى رسم رئيس فنان دي دقالي وبسلام عيا وادع قال فائزة عبد الرحمن كله وإيد سلام عيا هبي وناكسن جمع وناكسن إيه والرما ولا له قالي قا والله عنوانك وأرتينا أمر هنا يا حق قرن عبد الفتاح وكسلام حسن فتاح حسن وكسلامي سودواد سودواد أبو عبد موسى مركز إسكتي مدينة رباب الإنا متقنا قفل بو فكر كيس جير كان بوك سلام يا سودو نيبان سدوك لتو منطق مهند سدوك لتو وناكسن جمع وناكسن جمع وناكسن هبي وناكسن والله مركز أركل إن جعلها إنا سوق لايف كان أنت كلام جعلي بعدون حسن واكو سلامي هبين وناكسن هبين وناكسن هبين وناكسن جمعة وناكسن آد يا آد وحربا إن إنا نعوض عن كهدلو إن قبل ولاشين أخ أو سوماليات أو إذا كأهد أو منطقة أنا داو عقاري أو دلك نيروبي مانتا نيروبي جوكتو شينا أبو كروك سلامايا عولاشي عاشا أنزن واكو سلامايا إفك حاجي سود واو دي أحمد موجود صدق كلته فائزة يا ربع عاون عن كهله وأرنت فائزة المقدشة على قصو كحي إذا ضاوعة وجارك صعته إذا حنوسن إلهي هرت عاف ما تسي أنت جرن أمد إنه محمد الله عاف ما تسيو بالمولد على جرا كل وقت سلام يا عبد القادر حرسي أبشر صدق كلته فرتون صدق كلته أبشر سعدال والله هل إذا مش يذكر لكن وإن سلام يا برنامج كان أنا أقول قريب قرأتنا نجعل لها إن علي حاج محمد سدوك اللي عبد القادر حاج سدوك اللي تو داد الحسن إن فرح فائزة وضني أيام ربع عاونا كهرلو إن فائزة وضني وقبر سومالي سجع حسين سدوك اللي تو وقبر عيد سومالي كمد هيد وهاي سومالي ودباتيسن وقارب سعطمان تأنشق سكرين أو حقب سكرين وحن أجين إيدو لود بلدجي وحمر لك سوق حي أولي ريفيز جرمك على قاعدة يا جرمك عفمات كده وتجيسها وحركة يا فيسبوك وحياة بدن أو لسوق لجي إيدو على عليسة إيدو قرار كسوق قريسة إلا هاد إسبتال إيج شيء حن وصلت إلى عفمات هسي فائزة فائزة وداني أرن كذي وحربنا دولد إنا ودينو أرن كذي توك دمبيا محلوق محلوق مقيم هم عناها عبد القادر الشيخ عليك السلام يا مركا وحربا محلوق مقيم جبر حسن سدوا كلته كم داس ولا شيء حنون سن محلوق مقيم هاي كي دولد ايتها شيء كذا اللي وصوك حيا نيروبي كانين ويكون حنون ستة إسبتالي كش سوما وقاس فرح عليك السلام يا إن مدح وين فرماجر تو إيو دولد يس إن حسن على قارة إيو قدومي تابت إيو حلبان هذا دمام بوحن لين بحنا عملنا فيديو قال إنه جارد هون إن شاء الله، وحنا عملنا بلنقاتي بدنا أيا دعي بلنقات كانوا وحوا أها قبل ده ستة وغلاشين أه إن مش لقى قصو كحية عجير عجيب وكسلامة فاتم سيدو كلاتهم، بلنقات كنا إلا هدا أنا قوم جينا وحنا جينا وحوا أرت سهل معها سهل معها قف دي لسو كحينا يو لسو كحينا يورب وأدقت هاي جرمل كسبشال مينتو فيزيت هدي سيان هدي كلات حتى لكن وح بدن أيا كونديشن أه أو فرمولار أو البحبوحين هاي مركو حربة الدولة دم قبضة عن مؤمة قنت هاي أو يا حوغال كاس أوك إن أي أمة قنت هاي أما يا مسؤول كأه أو ماشي مركي لكياني قبضة عن أو رزو زارها حسن علي خير أو كسو ورجي أرمي هذا محاصل لو غفر إياه قبضة
xilligan ma aha laakiin xilligan oo salaamaya online waa ahaanayaan qasab waa ku jiraan waa ahaanayaan marka waxaan jeclaan lahaa aniga gabadha sida balanqaadka loo qaaday in la oofiyo aan jeclaan lahaa sida marka runta laga hadlayo in la oofiyo barangaraamkaasi tood oo kenya la keenay oo mataqaana ay ku xanuunsatay ee ilaa haddartaana jawaab aysan haysanin dadkii ay dowladdu ku wareejisay ama dowladdu ay u dhiibtay hadda gabadha inaysan u maqneyn inaan sheegno waaye ilaa halahan ka badan dembi waaye aniga waxaan qabaa gabadhaasi tood ab xamuud abow aniga kheyr laawo ku dhahayo xasan cali kheyr waa kheyraysan yahay abow ilaahana kheyrka siiyey ma fahamta taas ilaahay power ilaahay siiyey burj ilaahay siiyey laakiin ani xasan cali kheyr ma caynaayo waa madaxdaydii waxaa lan weydiinayaa laakiin in gabadhaas uu meesha kasoo kaxeeyo oo dhaktarkii uu ballan qaadana uu oofiyo ballanqaadka uu ballan qaada dad badan oo asxaan u sameeyey waajibay ku tahay asaa mas-uulka ah ma fahamta prime ministerka waaye waxaa la weydiinayaa qof xanuunsan iyo qof jirin iyo qof dhibaato geystay waxaa la weydiinaya waa madaxda waddanka waaye marka idinka horta waxaa horta baratiinba inaad madaxdiina ixtiraamtaan inaad caayada iska dhaaftaan fan ku jira waa u jeedaa ha isoo wicin bliis telefoonka ha isoo wicin anaan kugu soo celinaa daa u baahan tahay roodo sharaf baa ku salaamayaa laba mar ha isoo wacda mar saddexaad daa isoo wacda baloga ku yaqaana wallaahi ha isoo wicinaan ku leeyahay maxa isoo wace diida naaji baa ku salaamayaa naciim maxamuud ani gabadhaasaan ka hadlayaa qalbigaa ku salaamay sidoo kaleeta ana waa in salaama kulligiin salaamullah wallaahi waxaan jeclaan lahaa dad badan hataa inay igala qayb qaataan fikirka qof walba fikirkiisa aan ka weydiiyo hadday macquul noqonayso faiza wadani soomaali weyn waa ku filan tahay lacagta lagu xiray aan u malaynayaa in lagu daaweeyo in laga caawiyo gabadhaas masaakiinta ah walaasheen ah dowladdana waxaan ka codsanayaa arrinka faa-iso inuu mataqaanaa dib ay usoo fiiriso aysan qofna ku haleynin ama dad ay hubto ay u dhiibto gabadhaas meesha laga soo kaxeeyo ama waddankeeda loo celiyo at least wax ka fiican ma laha walaahi qofkii caytama ane waa baloogaa shaqo aan kuleeya ma jirto qadku iga baxa waaba iga buuxsama geedka dad badanoo ii baahanaa joogaan faiza cabdulis yaad waa ku salaamaa boreeq shaxshaxley sidoo kaleeto xaashi yuusuf cusmaan waa ku salaamaa aniga waxaan usoo galo waxaa waaye inaan idin weydiiyo faa-iza arrinteedii intay maraysaa faa-iza waa ujeediin ciidan aheed oo waddanka ciidan uu aheed oo xanuunsatay oo dhib shaamyara waa ku salaamay maxamed baast jimco wanaagsan waa idin salaamayaa hormaan faiza cabdulla siyaad from norway ee copenhagen maxaa tiri mubaarak akhyaar maxaa tiri in dowladda laga maar dowladdu waa laga maarmi karaa hadday soomaali hal doolar labalaba doolar isku darsadaan ana hadda ku sheegaa runta juuju xasan waa ku salaamaya faisal cabdulla sidoo kaleeto cabdimacalin isaaq sidoo kaleeto kulli idinma soo qaban karo magacyadiina laakiin waxaan idin sheegayaa inta ku jirta kulli dhammaan oo asxaabteyda ah frankeyga ah oo wanaagga iyo sharafta iyo hadalka macaan aan isku naqaano oo naga dhexeeyo walaaltinimo fiican waxaan jeclaan lahaa faa-iso inaan u istaagno kintaasha waa ku salaam walaashay soo dhowo faa-iso wadani walaalayaalow waa hooyo soomaaliyeed waxaan la hadlaa hooyooyinka soomaaliyeed inaan walaasheen caawino waaye kheyr asagaa dhaha waa caawina waa runta kheyraan ka sugaynaa hadda messagekan wuxuu u socdaa xasan cali kheyre waayo xasan cali kheyre messagekan isaguu u socdaa adaa ballan qaaday gabadhaasay tood inaad caawinaysid maalintii lagu doortaad ballan qaaday waxaan kaa sugaynaa dhagta noogu taagan tahay inaad faa-iso wadani waddanka aad kasoo kaxayso aad jarmalka aad geyso ood caafimaadkeeda ka fikirto ilaahay ayaa caafimaadka haya koronto aadan abwaanadeeda ku salaam gabadhaas walaasheen ah oo gaariga ku socoto kulligeen waxaan nahay hooyooyin soomaaliyeed aan nahay soo dhawo kuintaasha walaashay soo dhawow deeq yare deeq moosi waa ku salaamay naciima maxamuud caynta sidoo kaleeto asalaamu calaykum walaashay kuintaasha fanaanadeena calaykum alxamdulilaahi soo dhawo horta shacabkana salaan waa idin salaama dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta joogtiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxaa ka leedahay faa-iso wadani walaashay faa-iso wadani aragteeda aniga muddo badan aan ku jiray facebookgeyga soo dhigaayay abwaaniin heesa qoreena xataa soo wadaa ayada u qaadayo marka abaa macaane waxaan rabaa wax badanaa ka hadlay laakiin dee ficil hadal wax ma tara maficila wax taro
أكشن أو احترام ها مركز صح دولة الصومالية إنه واحد بدن عن كهذا لنا أرنت عن قبل أن يصون النقطي وحتى هيسو بيكوس أيضا مدح هذا أو فنان أسوق قاضي أجرتو أو دولة دكو أو لها اللعية ما فهمتي بدن لكن واحد إلا هذا اليوم فايسة أما أرنت هذا صوت ها أما واحد كديجو يموجي هذا لقى حلو أمين إنه دولة الصومالية لها اللعية فايز أرنتي إن شعب الصومالي إن دخلوا حرتان دبركوا حرتان إيه إن بلنقات كي دول قارك دول دول بلنقات كي إن نبي حلوة صح هاي فايز دول حي بلنقات إن يسودوا فيني سوري والله سعر دول دول حي بلنقات إن يسودوا فيني سو كي يكنت والله سعر فايز واسمق لين استيف كستنولو شيء والله سعر فايز هاي since أني فايز حديد علي شيء واتساب كان كلا هلا تليفون كان جوني ذا كلا هلا مرك استيف كست ولا سعر لكن كي مرك ما تجمع دي بعت بدل أقول علي سرير كرتي معناها قف كور هاي مال كي قبو واي يا ما إيه جيد إسكس عليه أي كي قبو واي بحنو ستة ولا سعر أنا إيه بحنو ستة كلمة واب سلام كلمة ودن شو شيء حسن واب سلام جدو ودوي ماش أنا يكون ولا أتمنى كرونت لقال له هدان إيجار يقول له قبل حينين مارك نيرون مارك نيرون مارك ما تي فايسة ولا السعودية ولا لا هلا فايسة نيرون مارك ما تو بحس إجرتي أي بكس قف دعوة إيه أو دعوة إيه أو دل قوي ما ذا بست هيسن أو در هيسنين أو لعك هيسن أو ده كي ماش سكان أنا إيه كأمسان والله وحلاق حمار وارو تدي لقى حبوا صومالية ما دام عطكين وديري هاي أن هاي فنانين صوماليات شعب صوماليات وين صوماليات وحالينا هاي شعبية بدنا علينا هاي شعبية هنا المنطقة قبل داسيت انقعد صنايع إن قبل داس تحت الله حرته والله كلمة أحمد عبد الله يبقى سلام يا عبد فتح عدي وصدق كلته أدي أنا كل وحنا هاي ها صوماليات ومسلمين تهاي أن هاي عاو حوا جمع واي إن شاء الله تعالى إلهي وحن كبر يا قبل أسعد كأن هذا كأنف هذا اللي إلهي وقف كأن للجرو هذا حسن علي خير رأسي قبل بلن خاضي رز وزارها بني منستر كشنا متاجرنا دول دين وانجعلنا هاي دول دين وهي اللي هلا وقربنا متاجرنا لكن وحياوها أن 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 نتبع وحواي هذي قف كأو حب بلن قاضي إن أو في الكرتيد واي هذي كلنا أو بلن قاضي ما بقى هبا مايا وارون يعني منطقة دوكا كوجعلات فنانة جعلات ساحبة دي مرنا ولا شيء وحا هذا لك حماية فأي صارت وحيونا وعن هاي ومد الصومالية دواي ها شعب كواي عيد الصومالية شعب كواي شعب تدبضنا فايسو فايسو تدبضنا اوغين بوحي كودا وعطا حتى هاي اي تدبضنا اوغين با أنا بمروة وكسلامة سودو وفنان دينا وحاوي فائزو وقبر وقبر عيد الصوماليات كتر السنات حلقي شيق حسن شيق حسن حتى بين شيقا أنا هيستوري أكد حسن هل يصح ولا ريالو ميبين أكد حسن لكن فائزو فرماتي كورا دعوة عدتي قبر وحاوي عيد الكتر وحن فايسة فيديو إشر قرية قدومي استحقلك باقو سلامي أنا أقول كلها وحن تاقلنا هاي وحن سوقينا جوابتي حسن على خير رأي يمدفن سوقينا حسن على خير رأي قبل ده سيتوت إنا وحقفتها حسن أقابي كرنا ومد الصومالية لو بندقو أيها أقابنا أنا كبير أنا كذي أروه أو أنا كأكون تاشو أنا أيجو حكتي أو مانديك هرت لامبرو أو ون ون هدا أنا إنت كلو سومالين ولا راعي سام فتاش بشيءنا فايسو واحد بدل اللي بنت واحد فايسو تاشو وقبر عيدك سومالي كتير وقبر عيد دلك الدفاع يسوي دلك سومالين مدياري مركز سومالي مرك وحاس ويدين يا أوك على مانديق يا أوك على مانديق آه
وعايز ودينا مركز ما أنت أنا مركز صومالي ما أنت وحيو دعدين ما أنت فنان صومالي هذا تاعنا أنا هاي حتى ما أنت صومالي ما أنا وتاعي وحيو دعدين سامي صومالي نقول له هدول شو عايش ما أنت سويدين أنت وامر من صومالي وأزعش أساس نوم قال أيام صومالي وأزعش هاي ولو تاعي هاي قفكي حنون صدق أما قفكي دبات كل عدو ويسكو قرما ذا ودق كليه أبدون كلاقيه أبين هاي سيدة يسكو جعليهين أما حسو قبطان لكن أرنجا فائزو دادا لغوها لينا واسح وارمتا لكن وهذا اي أكشن هذا الدنب مجرو وهذا اي أكشن الله بايا اي فائزة أرنجا ديني ميل كودا ماتو فائزة أرنجا ديني ميل كودا ماتو وايا صوماني رونتا وودينا هذا نوحا هذا نوحا كجر قدومية اسدحقال كبرشدة ايو حلبان وحمر كسوها اللايان وسو قرانا وحرمنا نانك هذا النوع أرنك فائزة ماندي وقت ما نسين كرتا ديار وإذا سين كرا كنت عشا وما حسنتا يا بايو ما حسنتا وحنا هالله يا وحنا هالله يا نو هذا الكي يسوق بقبينا مانديقي ومد الصوماليد وحنا هالله يا مدح الصوماليد وحنا هالله يا فنانيت الصوماليد ما أنت وحاو تاقلنا فائزة ودني ودن كأودا وعنتي ودن كنا إنه يستعجوا شاك ما يكون هذا هذا الدولة دي حكومة كده ما أنا كسلو فينا إنه العقد نبصلو فينا لا بس هاي تهيبة هذا أنا جاوبت عنانينا لكن وين هلا أبرجس وحوا عليكم السلام thank you very much أساكم إنتاش وياك هذا الشيء فكر كده وياك دي بتي الحمد لله وحنسوق ونايا وحنسوق ونايا إن يا كلاس قدومي استحقلك عاوي يا سام شي سودو الفنان سام شي سودو هبين وين اكس سودو داقت كوتشت عن سو قبطي فنان كان ريل سويسلاند سام شي سمتر يره يا سو قبطي هدي او قدك يسو غلو وإن سلام يا برنامج كأمس وقلنا وحوايا إن فكر كل جديدته إن دولة أي بلان قاضي فايزو إني كسوق حين سوتنك فايزو إني سوق فينس عافي ما تهان أيها بلان قاضي أنا جوحد أكتب موجود تاجنيد إنت سوى سوقي إني رسم الروح وبسلام عرون عبد ليلى وبسلام يا أو نكل هاي سامجي قد كم قبنا يا وبسولوا قرر ساق وبسلامي بقرت شنت سو ماري سو كلا بقرك عدنان علي وبسلام يا marka waxaan rabnaa in aan message kan i share gareysiin video gan oo gabadhaas ma sha Allah in gabadhaasay tood dadkii u balan qaaday madaxdii u balan qaaday in ay wadanka ka soo kaxeynayso anaga dad waaweynaanahay waxaan ogeyn meesha lagu balan qaaday laakiin meesha lagu iloobay ma ogeyn hadii la iloobay gabadhaasay tood walaashayna oo Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliya kamid ah in nolosheega wax qaban karo qof la qasbay ma jiro meeshaanay tood Soomaaliyeed isku kaalmeenay samant aniga dawladda ma cambaareynay mana aynaayo madaxdeedana ay umu quru shaqeeyeen iyo heebid iyo wanaag laakiin waxaan ka sugayaa oo rajo ka leeyahay insha Allah ta'ala in faa'izo oo xasan cala khayra balanqaad sameeyay xasso keen doono wadanka insha Allah ta'ala soo dhawaa hadii uu qadka ku soo galay ila soo hadal abdulile abwaan wax salaamay soo dhawaa dj maslax soo dhawaa ترتيب تا يا نبضون وقصو قبنا نبضون مش هذا يقدر فايزة وداني وحنا قلنا هاي أنا جرب كذا أنا هاي ولا له هذا أنا هاي سومالية خويه سومالية أنا هاي كبرت لأنه وعي ما دحين ما أنت إبعت وقارتي إيدو سعته لو قال له أي عين ككملت إيد ما أنت إيدو عريان نقطة وقاري ولو جيدة إن لقى عام سماها قفل بوحه أبوه ذهب كلو كذا قريها لو كذا يا ولا قصوك أنا يا ودنك dowladan waxaan ka codsanaynaa inay oblajasna si soo degdeg ah gabadhaas ama inay soo qaadaan ama inay intahan ma qaadeen akoon waa loo furaa insha Allah ta'ala akoon waa loo furaa dadba igu horeeyay programkan hore uga hadlayaan umaleynaa insha Allah oo aad bataqaana interessant ugu ahaa faa'iida arimaheeda en marka dadkaas ayaa waxaan rabaa inaan u sheego inay ila soo ka soo qayb galaan barnaamijkayga anina aan la shaqeeyo inaan la shaqeeyaan rabaa السلام عليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وادو احور معك ساتها حالدا ها
هبر وافي عنها الحمد لله رب العالمين ساتا هذه أقول في عنها هبر ما أنت وحربا أنت فايزينا وحيرك هذا ما قرت هاي فايزو أنت ذي وعكرنتاي فايزو هذا كور مركز بتال كلا دقي أنا الحريري أنا فيسبوك كهاللي أنا شعبيات بدن كعيي وحيصوع شيء دروس إياه أفيانك قبل كبنادر إياه ننكله حلي بنا يصوع وحالي أرنتاس هلو دا الدولة دا مدن قدومي وما صنتاي أرنتاس دجي قبلنا عن الدولة دا مشان كنتي الدولة دا حقوق بناسا يدي عن تلفن إدروس الله الله هبينك ودن إنا مغشوا وعملنا شق إدروس أو حجيري أرنتاس مدن قدومي هدي قبلنا الله أروري الله عجب بدن يهدي واحد بدن بالله قبته مروا الدولة دا وقفي عن مرك ما شاء الله الله كحفيده دولة دا بريطانو إيمانه سدح بريك بعدين الجواب عن كيلنا مرك ها رج بدن أيه أرنتاس أوكاي أو العي يربيين بعيان وحالي يري فايز ويا هذا شو عيتري دولة دا عن كور سوا دولة دا اللي دا يوم قرد صح مرك إن باق دولة قدرنا ما هي أرن فايز على قرب عين أنتي ميديا في اللي زت ترى هذا أنا قلت دولة دا وحبي إيه ما قبنا سه شعب وحلاقة ما قرد maya anaga de anaga hadda dawladdu waxba dhahayna waxaan ka sugeyna waxa waa su'aashayna waxa waa dawladda ayaa soo kaxaysay oo balanqaad u sameysay specialmento xasan cali qeyr wasaaraha maadaama aan maqlnay facebookada aan ku arkayna calaacal badan video badan qeylo badan aan u jeedno anagana aan waxba ogeyn waxna aan ka warqabin inaan weydiino dawladdi aan dhahno ilaan waxa la iskala socda hadda waa meediyaha inaan weydiino gabadhii baa u maqan ان امك امك مقنا ان امك نان مقل جري مقتا مرك غبدي ميش اي جوقتو وا ميل قبو وقف ان داو احسن غاري كسوتو ان ماشي لو مصروفه او بانتا غرو جار لغا بخي او بانتا بوستي در لو غدو بانتا قف ام مقنا سو ما مرك غبدي يا لو هلينا دولتي ما لو هلينا او شعب ك ديار وهي اوين اني كالميان وهي رمان اسيان حدي دولتي اي غبد او تاغين ان شري بلانقات كو فينين انا وا كفرحسنا وانا كو تاغيرن دولتي ان واجعلنا حبر تاس وارمتا لكن اف ايزو iyada waxay tiri dawladdan aan ka warsuga dawladdaasan macnaa qofkii wax isku sadaqaysanaya oo ama ka dhiibaya guriga degan tahay waa diyaar hadda wiilal American lacag u diray wiilal taas taa muhiim akoon waa loo sameeyay akoon waa loo sameeyay Facebook-geeda meesha uu ku qoran yahay iyo lambarkeeda aan qofkii shakhsiyan u taageeraya way codsatay inuu u taageero laakiin waxay tiri arintan dawladda ayay ku fiican tahay أنا قد بدنا على حري دولة كوجر سيدا فيانكا سيدا قدومي هذا اللي يرضى سيدا اللي بانو وحيد هاي نيو هديلا خيالي ولا عكس سيدا حكون سيدا بغلط دي الله أروري وحب مكينس لكن دولة ده أنا قد أفنو أيضا مركب على جربا إن الدولة دي كوبش قريصة أما أمي دي هكذا شيء ترى هذا وروح الله يقبطه هديك الله الله يفصح حدك كي مقرت صح بنت أماها ما يهدى إياه كله وأنا وحن كهنا فيديو قدم بيوالد جسني qoraalkina waan aragnay laakin inay tabarruc u baahan tahay waa u jeednaa been ma fiicna moqti habar meeshaan ana ku sheegay gabadhan VC waa loo soo dhameey VC ee gacanta lagu haya lacagtii lagu qaadi lahaa oo isbitaalka lagu geyn lahaa bis ayaa dhiman iyadiina waxay leedahay 24 saac waa la hadlaa waa weydii kartaa iyada waxay leedahay Ismaaciilo dawladdi aan iyo ka warsugaa dawladda waxa dadka dhan waxay isku raaceen inay dawladda uga fiican tahay qofka lacag loo aruriyo dawladda uga fiican tahay because dawladda ilaa waxay bixinaysa ilaa isbitaalka oo yiraado gabadhan waa bis xaaladeeda hal qaado ma garad sax marka dawladda habar qaar Allah ku siiyo habar shacabiyada waa u kicinay isla markiina waa la xariiray shacabiyada hal dajiya li yiri rag dawladda ku jira waxay dhayn ha laakin degaysa dawladda maya hadda dad badan waxay soo qorayaan dawladda kaalinteedi waa laga sugaya laakin shacabki Soomaaliyeed ee ciidanka uu ahayd ee ku dhaawacmata laga hadlaya maya habar inaa maxaa ugu talo habar shacabki qof walba hadda wiilal badan aan sii lambarkeeda qof walba shakhsiyan wax ugu dira laakin gabadhii shakhsiyad lacag loo siiyo meeshii ku baabaasa muhiim waxa ah gabadhan isbitaal ku jirta lacag loo diro bishan iyo bisha kale waxba uma soo kordhinayso hadaan meesha laga qaadin ma garad sax ani waxa ay lahaboon in gabadhan si degdeg ah aan dawladda baaq ugu dirno oo gabadhan meesha looga qaado gabadhan waa si dhamaanaysa saxaradeedana way iska socotaa kaadeedu way iska socotaa nerfiina waa dhimanaya aniga waxaan ku dhahay aad caawo aan soo galay aan ku dhahay u soo galay baaqayga waxa waay aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed waxaan ahay fanaanad qana Soomaaliyeed maanta qanu garaasha leedahay anigoo dad ajaafeen in qofna u gafeen wax in si degdeg wax loogu qabto barkaas waxaan arkay video
ayadoo silacsan oo dhibaataysan iyadoo xanuunsan iyadoo isbitaal jiifta ma garatay habar dhibcaan si fiican wixii haddii la helayo ha haddii fiisadii meeraanka ay u taalo gabadhii in si deg dega loogu soo jeesto oo wax loogu qabtay fiisaheedii waa la keenay wiil soomaaliyeeda u soo dhameeyey oo la dhaho faisal karaashe oo dadka caawiya u soo dhaweeyey gabadhaan waxaa hadda looga baahan yahay waa lacag dowladdii iyadii isdiidan ani waxaan aaminsanahay maanta hadday tiraahdo shacabka soomaaliyeedan wax uga baahanahay dowladda maanta waxba ma uga baahni faisi in wax loo qaban karo laakiin waxaa isdiidan iyadii waxay leedahay dowladdii ii fiican dowladdii aan ka warsugaa dowladdiina gabadhii wax uma qabanayso gabadhii neerfeheeda waa sii dhimanayaa anigu waxaan uga dhaafay inaan media uga hadlo waxaa uga dhaafay markii hooyadeed iyo iyadii iyo sheekh idruus iyo aan la hadlay oo madaxdii dowladdan aan la hadlay dhaheen war gabadhaan waxaa loo raadinayaa haddana raadis waa ka baxdo lacag ay u baahan tahay fiisa uma baahna hadda ma garata lacagtii lagu daaweynayey isbitaal brefada loo soo dhameeyey oo ay diyaaraddii lagu qaadi lahaa lacagtii ku bixi lahayd waxa dhan marka habeen hore aan la hadlay waxay tiri wiilkiiya lacagtii dhan ku maqan laakiin dowladda ilaa hadda wax lacaga ay soo dirto haba yaraatee male ma garata maarag aniga waxay ugu dambeysay laba beri kahor ha maanta waxay soo duubtay waxay iga soo hadalsay caawo videoga fiiri faiza qolkeeda gal facebookeeda gal faiza waxay taagan tahay maanta halay caawiyo haddaan been ka sheegayna habar halay caawiyo waxaan ka rabaa inay tiraahdo shacabka soomaaliyeedan waxaan ka rabaa arrintii dowladda way baabaaday habar hadalku waa isdiidan yahay faiso ani waxaan aaminsanahay shacabka soomaaliyeed inay u kici karaan meesha ka qaadi karaan responsibilityna aan u qaadi karno aan aaminsanahay laakiin waxaan ka rabnaa faiso inay tiraahdo shacabka soomaaliyeed oo meeshaa laga qaado dowladdii meesha igu dayacday ayaa la rabaa habar dowladdii waxba yaa loo qarin dowladdu waa dowladdeenii dhegeyso horta dowladdu waa dowladdeenii habar dowladdu waa dowladdeenii dowladdeenii waay waa taageersanahay mucaarad kuma nihin qeyre iyo farmaajo waa taageersanahay laakiin waxaa laga rabaa inay gabadhaan balanqaadkeeda u filiyaan hadday u filin waayeenna shacabka soomaaliyeed iyo iyada beenbeen ma la rabaa habar shirkado meesha jooga aniga la xiriiray wiilal badan wariyaala ay soo wacay waxay yidhaheen ismaaciil oo wax badana isdiidan sheekh idruus laftigiisa waa la hadlay gabadhaan waxaa iri uma baahna saddex bilood ama laba bilood meesha sii joogto gabadhaan in si deg dega loo qaaday u baahan tahay shacabka soomaaliyeeda lacag u yaboohay shirkadaha lacaga u taagan ha la fasaxo gabadhaan ha tiraahdo anigu dowladdu wax waa ii qaban weyse shacabka soomaaliyeed wax ii qabta waa dhegeysa horta adigu waan hadashay xoogaa makarofoonka anigana isii markay ayaabra ha makarofoonka ii fasax assalaamu calaykum horta faiza maanta waxay soo tuurtay video ee leedahay halay caawiyo ummadda soomaaliyeed ma kala socna halay qaado halay dhoofiyo halay celiyo lacag halayga bixiyo guri aan ku cuno ma dhihin waxay dhahday halay caawiyo dadminis waa idiin baahanaya waaye ummadda soomaaliyeed aniga tan dowladda xagga dhig ha dowladda xagga dhig walaalo macaano dowladda hadday visada usoo baxday gabadhaas way qaadi lahaayeen tikidka waa raqiis barkow dowladda ayaa ballan qaaday visada ma kusoo baxdeen dhakhtarka brivatiga ah warqadda kusoo baxaysa jarmalka visada la siinayo waxa dhan waa iswataa yurub waa wada joognaa habar waa ka xumahay inaan kuushada videogaasaa ficnaan lahayd fiisihii waa lahayaa dadka meesha ku jirana weydii fiisaheed waa loo soo dhameeyey jarmalaa wiil u aaday waa la keenay wiilkiiya hadlaayo media facebookeeda ku jira habar fiisa gabadha waa loo hayaaye raali ah meeqa bil ayay kenya ku nooshahay maanta joogtaa afar shan bilood soo maa ha okay visada waa loo soo helay anaga hadda baaqaan direyna waxaa waaye dowladda aan u direyno oo cawada video aan usoo galna waxa waaye ma aha inaan iska hadlayna waxaan ku hadlaynaa waxaan ognahay waaye waxaan u direynaa dowladda farmaajo iyo xasan cali qeere iyo guddoomiyaha taabut iyo maama khadiijo iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sheegaynaa iyo ciidamada madaxda meesha ka ah oo dhan oo ciidanka booliiska militariga kulli in gabadhaasaytood ay si sharafle shale loogu ballanqaaday inay ambabixiyaan iyaga ay ballan qaadeen inay u ambabixiyaan haddayse dowladda awoodi karin inay gabadha visa u qaadaan laakiin ay tigidka iyo daawada gabadha ay bixin karin ay caddeeyaan soomaali weyn loo baryo oo loo tuugo ninkii maxaa laa xawilaad haaya iyo ninkii shirkad qaba iyo ninkii shaqaale ah iyo kii qurbaha jooga kan mooska gadaaya kulli waa awoodaan markaas inay daawada ka bixiyaan abar yar hadda aniga waa ku macasalaameyna facebookeeda gal fiisii waa loo hayaa lacagay u baahan tahay lacagtiina waa la sheegay lagu qaadi lahaa marka dowladda waxaa ugu baaqanaa inay si deg dega wax uga bixiso
baaqaas waa u diri kartaa Soomaa inay u soo jawaabto maraabo inay u soo jawaabto idaada visa waa heena laakiin lacagta lagu daaweyn lahaa Soomaali weyn aan u dhaxgalayna eeb maan qof wala weydii Soomaali was caawin jirtay waligeed ba maya dawladda haday tiraa taabid wuxuu yiri waa maqlaysa wiil wadnaha laga haysto oo visa u keenay wuxuu yiri anaga kaalintii nala ka rabay waa siinay wiilkaan hal caawiye dadka meesha jooga Turkiga hal caawiye macnaha dawladda haday tiraa lacagta gabadhii waa la visa waa loo keenay lacagta shacabka halala bixiyo macna mala dawladdeenni waaye shacabkeenni aanahay waa la baxayna abar halaka faiz qof shigle ma ahayn qof ciidana ahayd wasaaradda ka tirsaneed Soomaa si fiican haa mismaaya si fiican wasaaraddi aaw marka qofkas dhaawac ku noqdo meesha dawladda masuulka ka ah aaw habar wasaaraddi dagaal ku jirtaa ciidankii xoog dalka Soomaaliyeed madaxweynaha dagaal geliyay 24 saac Jowhar iyo Shabeelada Hoose dagaalka wadaan waxa waa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed hool ay sa Amazon hadda heenay ayaan ma sha Allah cadawgii bursanayaan baryahan dhan waxay marka insha Allah waa ku fasaxa qeyr Allah ku siiya habar insha Allah aniga waxa waaye sabdiya hadlay jaanisaya sabdiya hadaas aan iyadana ka hadli doonaa duu Ilaahay ma qeyr Allah ku siiyo waxaan kaaga mahadcelinayaa waa kaaga mahadcelinayaa habar macan tu insha Allah kaaga mahadcelinayaa habar waqtigaaga insha Allah aan waxa rajaynayaa in dawladdana baaqaas u gaari doono ayna wax u qaban doonto si degdeg ah insha Allah ii sheer garay bal hal ii sheer markii boqorada ingiriis in dhig gabaad ku salaamay abar aada shimbirles oo ku salaamaya naciim maxamuud ceynta sidoo kale abar maanta fatimina kurush salaama abar macaan ha habar habar anoo ku jecel insha Allah khair badan ku rajaynayaa salaam alaykum I love you habar macaan insha Allah qadaysiin hadda dadkii waa wada hadlayaan qof walba waxa waa riigisu ka dhiiban karaa qof walba ka dhiiban karaa riigisa aniga waxaan dhihi lahaa koleba mataqaanaa maanta waa isku wada baahanahay kulligeen marka waxaa idin tusayaa qoraalkeedii iyo waxaa idin tusayaa soo dhigta idin tusayaa inkastoo aniga xoogaa yar ya meel mugdi aan ku jiro waa kaasa ani been kama sheegaayo facebook ay kusoo qortay waa ujeedin ma garatay waxay kusoo qortay waa ujeedin salaam aan dadkayga maanta xanuun yar dareen isoo duceeyay in ilaahay caafimaad siiyo please iga gaarsiiya wallaahi muslimiinta dhan waxay leedahay hal ii caawiyo markasta hal ii duceeyo afkeeda waxaa ka bicilaa gabadhaan hal ii duceeyo waa gabar masaakiina aad iyo aad u qalbi fiican oo iimaan leh waay ilaahay iimaan siiyo waay marka anaga waxaan nahay waxaan naga go'an in aan u duceyno markastaba samantaryar ku salaama aliban sida kale inaan u duceyno iyo waxaan u qaban karnaa inaan u qabano insha Allahu ta'ala shubha Cabdiqaadir habar ku salaam marin ku sidoo kale jumca wanaagsan soo dhawaada aniga waxa aan jeclahay hadalka inta fiican aan ka qaadano hadal labadood wax ma taraayo shimbirle soo ku salaamaya gabadhaas kaleba videoga maanta ugu dambeeyay wuxuu ahaa Soomaali weyn ee halay caawiyo waxa waa hadal kale ka dambeeyay male waa xubin jirkeeda ka mid ah maanta dhibaato gaartay qof musqusha la geynayo la qaadayo ma aha gaariga ku dhextitaa waa u jeedin waana awoodin inaad u dirtiin maanta lacag ma garateen oo wax ay ku cunto ama ay dalka looga bedelo ama dhaxanta looga celiyo tii dawladda ku soo hartay tan dawladda marka waa wada simanahay kuriga shacab Soomaalida nahay tan dawladda waxaan qabaa inaan ka warsugno dawladdeena sharafta leh inaan ku sugno oo ma taqaanaa aan ku sugno maadaama visa loo helay haddaysan daaweyn karin lacagta ku badan tahay taryara soo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mandeq abtuwa ku salaamay waka qaada liibaan gacal jiiro waa ku salaamay wiil gal hareeri waa ku salaamaa samantar may fanaan soo dhawow caawa barnaamijkeena waa faiza watani waaye maadsantaa baa macaanto dhammaan horta asxaabta waa salaamay facebook ku jirtaa kulligiini waxaad ku salaamay salaanta waraxmatullahi wabarakaatu mandeq waa dhegeysanaya barnaamijka marka horta gabadha walaashay dhammaan inta xanuunsan horta ilaahay caafimaadka siiyo waa usoo duceynayna dhammaanteeni dad badanaa xanuunsan oo walaahi soomaaliyeed oo dhibaataysan wallaahi waaye marka ilaahay caafiyo inta maarata hadda caafimaadka qaban ilaahay maarata inmooda ha dheereeyo mandeq abaa aniga waa arkay dad badan oo dowladda blam garaynayo dowladdan horta shaqo badan ay haysaa koodhe aadiyaad maali oo xanuunsan dowladda haday wax u qabanayso ama ay rabtan wax u qabatana dee wax lama gaarto mafahanta maraykankan hadda dowladda waaye
قف حنوصله اسبتال كجر الدولة دا دونالد ترامب انت صباح اسبتال كي ما قف كاس مداوين كرو مداوين كرا لك امريكا سوق مداوين كرا هذه مركا دونالد ترامب مركا اوبلا قاعد اسبتال كاوتا قف هبل اقوله انا اكو كحينا هي من هبل داوو هذه عافمات كا قرب كا الدولة دا كوستينيس الى عيدا ودن كحكو غاري وايه ايغا لغا سوغا ولالكي ايا ولغا سوغا رنتا ولك معناد وحا كودا الدولة دا اوود كبدن هي هيسا معنا شقوين بدن صح كان هذا الشن إلا بعد أنا وحى يقود دم بس 1990 كسرعشن كي يقود دم بس سومالي أو نبضة دولة جد بران أنا إنه جرى كسر تجي ما فهمينه إلا حد باتن كسرنا ودن كا لبعت هذا إلا حد يسقطها هذا أنا قول دولة لا حتى still 100% ما صح مركب معنى هذا مركب محيط هاي ودن كي هذو كبسنا مركب باي بدن سمتريري سؤال شان كويدي ومعها انا دن وحان اغنى سياسه وكل حجرنات قفك يا يد قداي يمكن جامعه دكتور الصومالي ما انت سياسه كل ولا سكنا ميل ولا بالصومالي سياسه واي وحان ربا ان كدحي ان الدوله هول بدن هيسا اوغو رئيس وزاره وحو ليهي دد او اسغه خوين اه او لا شقيهو او ارمها سو كلت او ديبي صوما ما يواس اسمه قبره لكن امر كيسا أمر كيسة سعناية رزوزارة أمر كيسة سعناية أما مدعوينها مركز ذاتك أقولي بي فإيزا ذاتك أقولي بي رزوزارة أما سولك أهال قبلها إني أرنت الله رميه أما أحلى وقبته إني حتى فإيكو سوقرت فيسبوك برع إقصوب أحده ترى برع برع يار ما أعقفك دي إقصوب أحده قبر واي برضو حلقة بقى إني تيم بشي النقطة أما كانسل نقطة مركز يا مرها دي برع إقصوب أحده قبلها إذا أول بحانو سنة دعوة عصنة هدنا كورن هده ها أبتي لكن دباتوين كان سومرنا هدي دبلوف فيرو كذا لدي لول لابتو معناها معجزة بدني سومالي سومرت سومالي لبا مرة وحي كشي the worst humanitarian crisis in the world وأدوك قاجد وقبضنات أي لبا مرة سومالي كدا هدا حسوستان ريفاتي لكن ما وحن تاغن هاي ماشي وفعنا أنا بقول الساسي 100% أهان أي وحن أنا الحمد لله ما يهدى ما شاء الله وزير أرمها دبته وزيرك أرمها دبته وزيرك أرمها جودها إيوه متقنا وزارة إيوه قدوميها برلمانك إيوه هوش هدى عن كشة كينين وضد بدن عقابتين ضد حنوسنا وحسيين وضحذين وشرف بدين وما أذين إنه أنا كمده هنا وقلبين مده هنا وحمق بنا مده هنا ومض بدن عقابتين سومال ووضد إباتين سنتا تطبيق لبعض سنة إبات الأجر at least لكن هدى أكتو حنوج تاجن ولح بلاد أما شن بلاد دكتور وتعنتها وحواي فإذا بس إن معنا أرنت هذا مال صار صاره هدي دولة أودي كان دكتور كبحيانه نص كبحيان نص كان الشعب تؤيديان تاجرين تؤيديان كل هاي أذاها كل سومالي تؤيديان إيدين كلهم قادو سوابيتي هذا أبتي واس حسنت هرت الدولة وهي على بدن السمين كرتا أود بلاد هاي تقالنا وهي رأوا قالوا أمدك داوي وهي ستالك وهي تا أبتي وقتی که لوبه هنیای حاضر که آه، یه دولت سیدای دیوانت ده اوجارتو علبا کلا. صح. دولت. صح. مدتی در این دت که دولت معنای دو و دت که این وح اقبت دولت کته. صح. این ازگر سینتا یه حق عف ماده حوا و حکملاسا این کلی دنو. هی. مرکا وحی مرکی لسه قد بی وقت هر قفک مرکو حنون صدا. هدو دد واحد دد بدنا واحد جرس سومالي بدنا واحد جرس أبتي آخر تختار تجيم تختار كذا ده تجيم سكرت هذه إيه محل يكر إيه عذر والباب إنا قبته ما أد أجد إلا عاد اسمه تال خلمر أنتو جورج لقاق هذا لوجو جاي أجان كرتين سومر كم يمدو حتى دد واحد مرة والباب إنا نقاطير تتجان إيه صوج كان جريان عافماتك وار تاس لهذا هاي تاس عافمات قفك إم بيرسون أو حنوك سو باراي واي لكن هذا وحنا كهلين وحوانا فايز ودن واي نبى الحقوق صغر ماشان فايز هذا الحقوق من الأفكين كذا فايز قبر سومالي هذا وعيدا هيد سومالي إذا كهت مدرتو أنا جوا أوضاعنا أودين وحنا واسينينا ديارنا وأنا هاي وقبر سومالي هذا هو سومالي هذا مكرتي مركز دفكرش كفكرة إن ماها سوى عقلنا ماها إلهي عقله وحنا دفك حيوان كنا وجوده وحوا عقلنا الله أنا واي مكرتي أنا هو هذا وحوا أبدي وهرت هذا أنا سومالينا ورتو حنكون في عنا حق دقسك سومالي دو منطقة كتير على واحد تهاي دد مال له ما دد واحد استماع لكن دولار كمان تقرب إنه شاف كوكا تدات راد كان نك سومالي دينه وقصينا هلا هسوا وحنا وده هاي نو أنا هلا وها اللي وحى واي إنس عاويا واي إنس عاويا واي سومالي ده مع المركوح باهنا هاي إن أنسى ما يسونه معمول
oo waxyaalaha dhibaatooyinka aan haysto kale aan u xil saarno oo ah shakhsi uu masuulaan oo kale walaashan u dhibaateysan oo ka mas'uul ah waa hay'ada u baahan oo anaga xataa aniga waan shaqeeyaa 7 days aan shaqeeyaa maalintii ma fahantay waxaana diyaar u ahay aniga walba qof walba dhibaateysan inaan wixii ku sadaqaysto aniga ajir ii tahay sax waxaan u baahanahay inaan sameeyo maamul oo ah hawn aan ugu talagalnay dadkeena inaan lacagaha u sax aniga haddaba bil walba dollar dhiibo waxba igama dhibayso waa runta hadda oo maamul la sameeyo oo aniga lagu qoro loo dhowo warsamo tarmiyaha qorshaan sameynay oo aan rabno dadka liito inaan ku caawino haddii bil walba boqol layga qaado sanadkii waxay noqonaysaa $1,200 may hadda diyaar waxa u tihiin oo maleynaa inta igu jirto hadda caawi dhigaysanaysa adigoo ka tahay waxa diyaar u tihiin gabadha sidee noo soo baahato caawi inoo baahan tahay ee tirwaydin baahanahay shacabkeena soomaalida baahan waxaan u dirno soo maa abti qof walbo soomaali oo dhibaateysan haddaan hay-ad iyo maamul aad noo samaysaan mandeeqa oo la sameeyo maamul u xil saaran dadka dhibaateysan akoon la sameeyo bil walba aniga xataa hadduuna qofka caafimaad qaba xataa waa ugu shubeyna in keesi ay dhibaato imaado si wax loogu qabto maya hadda taas ma la samayn karo laakiin hadda waxaa la samayn karaa in faa-iiso akoonka ay haysato lacagta loogu diro qof walba wuxuu awoodo caawa laga bilaabo iyo inta ka horreysaba qof walba wuxuu awoodo loo diro uuse cabdiog salaamaya intaasaa loo baahan yahay marka wuxuu loo baahan yahay anaga soomaali haddaan nahay in aan ka gudubno horta waxa xaasidnimada ah macnaha waxaan haddanka horumar laga dhaqaatiirta horumar u gaarawan waa xaasidnimo brofesoradan waxay horumar u gaarawan waa xaasidnimo fanaaniinteena meel ma gaaraan waxaa keenaya waxay taa ayagii xataa isxasdaayo oo maanta marka hadday jirto in soomaali ay diyaar u noqoto inaan istaageerno oo aan garab isa siino xataa keeni liita anta garbaha soo qabanoon warya meesha ka kackaal anagaa shaqo ku hayno kanaan ku hayna kanaan ku hayno abtiyo waxaa laga yaabaa adduunka dadka ugu sareeya naqan laheyn marka waxa hoos noo dhigay oo anaga na liidiyey oo meesha aan taagana u dhaafi la'aanahay oo dadkeena wax ugu qaban la'aanahay waa xaasidnimo anagu ilaahay waa shaqaysanaa xoogeenaan cunnaa diyaar baan u insha allah bis marka waa soo soo xiriirinaynaa barnaamijka faa-iiso waa wadaynaa hawshaan way soconay jimca kastan waa wadi doonaa intii faa-iiso wax loogu qabanayo iyo sida wax loogu aruurinayo haddii aan yidhaahdo waa mahadsan tahay intii dhibaataysan ilaahay caafimaada siiyo diyaaraan ahay anytime abtimacaan wixii insha allah inshaallah diyaar waa kusoo raadinaya anaa kusoo raadsanayo insha allah insha allah asalaamu calaykum waa mahadsan in gabadhaas garab la siiyo kulli diyaara loo wada yahay qof kasta oo walaal ah oo soomaaliyeed wuxuu jecel yahay inuu faa-iiso garab siiyo waxaan idin leeyahay alxamdulilahi rabbil caalamiin soomaali waa isjeceshahay soomaali ma kala dheero waxaan usoo galana ma ahayn inaan aniga haddartan qof cambaaraynayo ama qof caynayo ama dowladeeda sharafta leh ka sheegayo sultaanta waxaan rabaa in codkayga uu gaaro madaxda soomaaliya fiidan la ii sheer garayo faa-iiso arrinkeeda inay xoogga saaraan xoogga ay saaraan sidaan maqlaya waxaa layidhi buraa kasoo baxday sidaan maqlaya way xanuunsatay sidaan maqlaya dhibaato badana hadda haysato marka intaas ayaan aniga caawa usoo galay faa-iiso cabdilaseed waa ku salaamaa khadar cabdicali sidoo kale najmo muuse habre sidoo kale cabdiqaadir b k waa ku salaamaa may fanaankeena soo dhawaa caawa qolka waxaa u badan fanaaniin ilyas cali nuur iyo shacabkii taageerayaasheedii kulli familka o dhan waxaan soo qabtay kalimow kalimow original soogal ninka la dhahay cabdisamatar yare aada umaadsan tahay fikirka fiican aada soo jeedisana waa loo baahan yahay in las aamino in lakala xishoodo in hadalka macaan lagu wada hadlo waa wax ilaahay noo sameeyey oo diinta muslimka ay dhigayso kalimow maxaa jira saxiibo kalimow maxaa jira inta aad kalimow soo socod reer maxaa la dhahaa norway oslo soo socod kalimow dhawow faa-iiso ma ku jirtaa qolkan ma ku jirtaa faa-iiso witing hadday ka tahay maya faa-iiso yarey faa-iiso wadani habreer maandeeq waa qofka ku jira caawa lifekan qoraalkaaga maanta aan ka arkay facebookan arkay iyo videoyaashaada marka waxaan weydiinayaa dowladaadii sharafta laheyd aad jecleed aad ka sugeysa jawaabta ah inaan anagana aan weydiino in ilaahay wax ku fududeeyo waana kuusoo duceynaynaa caawa jimca waaye ilaahay taaqitaaka allah kaaga soo dhigo safarkaaga wixii daaha kheyr ku jiraa layidhi mogtahay ma fahamti marka ilaahay waxaan ka baryayaa allah kuusoo fududeeyo insha allahu tacaala
anagu waa ku jecelnahay gabadheena tahay garabkaaga taaganahay hil iyo hooba insha allahu tacaala. inaan isu duceyna muhiim ah horta kow Faisa inaan wada duceyno inta ku jirta hadertaan saan u malaynayo waa dad badan kulligiin waxaan leeyahay I love you Soomaaliya ah noolaato Soomaaliya waan jeclahay dadkayga aad baan u jeclahay qof xanuunsan ma jecli inaan arko ama dhibaataysan oo walaalkay ah haddaan awoodi lahay caawa qof maloo baryi lahayn Faisa dad badan oo xanuunsanaa jiraan xataa wallaahi barnaamijkan xataa jimco kastaan soo geli doonaa inaan iscaawino program sameyno meesha lacagta lagu dir lahaana akoonka aan soo diyaarino birsaaq biikay soo dhawow yaa aan soo diyaarino aan qof war $10 haddaa u dirtid waxay ku tahay ajir xasanaadi ku tahay habar aaminsanti kasoo dhawaaw yurub huuna sidoo kaleeto naciima maxamuud ayntoog salaama soo dhawow xaliima macalin sidoo kaleeto boqor shanta soomaaliya sidoo kaleeto sheekada duco kuma soo aruurina ducada waa loo baahan yahay subxaanallaahi ducada maa diidaysiinaya habaar iyo caya rabtiin miya ana waxaas ma qoro dadkana ma caayo mana habaaro laakiin waxaan jeclahay qofka walaalka ah oo dhiban inaan la qaybsado dhibka oo codkeygana aan ka dhiibto ayaan jeclahay niimaan faarax wa ku salaama soo dhawow telefoon waa yimid amal qaran joog waa ku salaama soo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullaahi asalaamu calaykum niimaan faarax salaam waalaykum asalaam walaal sheekh ali waa ka qaad walaalkay waxaan rabaa arintan Faisa inaan ka hadlo dareenkayga aad ayuu u xun yahay caawa sababtoo ah Faisa waxay ahayd qof dowladda Soomaaliya u shaqeysa oo militariga Soomaaliya ka mid ah oo dowladda u dhaawacantay calanka Soomaaliya u dhaawacantay maanta ma ahayn Faisa ilaa dhaawacay maalintii dhaawacantay ilaa hadda saacadan inay Nairobi ay joogto Turkiyana imaatay mar hore kabacdina la yiri waxba lagama qaban karo ee Soomaaliya loo celiyo dowladda kabacdina soo qaaday eena geysay Nairobi waxaan halkan baaq ugu dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ah iyo qeyr ra'iisul wasaariisa sida ugu dhaqsiya badan waa in loo qaadaa aniga waxaa ku suganaa wadanka qurbaha been ku sheegay waxaa hadda goor isweydiiyey inaa ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa isweydiiyey haddana isu ayaa wax loo qaban laayahay sidee adiga bir marka wax lagugu qabanayaa shacabka Soomaaliyeed inay Faisa u kacaan dowladda warqad ay qorta bis ayaa ku filan ma ahan xaqiiqda in laisku sheega fiican xaqiiqda Soomaalida isku sheegta ayaa fiican Faisa wax waa loo qaban karaa waxaa loo baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya ee qeyra wiilka yariska ah inuu sida ugu dhaqsiyaha badan oo wax ka qabto dowladda idaacadaha way dhegaysataa Facebook waa la socotaa waa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loo qabtaa Faisana shacabka ay taakulayaan taas ayaa kusoo gabanaaduaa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 a
een qabiiladana ha laga tago Soomaaliyeen ha guulaystaan insha Allah ta'ala ma santa aad ba ma santa hay hadal sharaf leh ku hadash sharaf leh okay assalamu alaykum thank you very much okay jar saaso hadla hay wa qof hay ah ma sha Allah tabaarak Allah ma sha Allah tabaarak Allah wa ujeedin hay waxaa loo baahan yahay inuu indhiis oo inaan ku ogaanin kaasi to hada hadlay wiil kasliiman oo oynay xulo oynay waa run shara qof caafimaad qabay oo lugis ku socday oo maanta curiyaan noqoto waay basra dilxu wa ku salaama marka maanta waxa u baahan tahay Ilaahay iyo umada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed u baahan tahay waxa muhiim ah in madaxda ay arrinkan culays iska saaraan gabadha dadkay u direen ama dadkay hoos ugu direena ay kontrolaan ay weydiyaan xal ku maraya maxay u hagaagay hadii visa la helay oo tigidka loo gooyay in daawada hadii la waayay Soomaaliyeen loo weydiyo oo loo tuugsado dhaw walaashayn Soomaaliyeeda dhibaateysan ya ina dhaw aan muhiim ah marka dhamaan waa idin salaamaya een aadan u mahadsantihiin intiga la mushkaanaytood jamaal cadoog salaamaya ii sheer gareya een ilaahay waxaan ka baraya aqbaar fiican inay soo yeerto een inta hadda igu la xiran ama igu la qab ila wada doonto een luuq ayaan soo dhigi doonaa Facebook een wixii aqbaar ah inaan faa'iido lahaadana waan jeclaan lahaa insha Allah ta'ala aan raadiyo arrinkeeda aan la hadlo magar sida wax u jiraana aan ka soo
baresto iyo xaal meeshu marayo laakiin hadda qeeladaanteedu waxay ahayd inaan u sheego dowladda inaan with list kooda aan sugeynay in gabadhaas waddanka laga kaxeeyo meesha loogu talagalay la geeyo. Okay, gabadhaasaan kasoo wada hadlaynaa anagoo badan hadda waa wada ballansanay meeshaan isku wada ballansanay aadam inkreesok salaamaya axmed baadhi sidoo kaleeto gabadhaan la soo hadlaynaa anagoo badan oo ugu yaraan 20 qof ah oo kumuunta camal samaysanaya kabacdina waxaan rabnaa inaan ogaano xaaladeeda kabacdina usoo bandhigno ummadda soomaaliyeed oo facebookka nagula jirta ilaa hadda meediyaha shaqaynaya meediyaha qof walba ujeedaa in mataqaanaa las arkaya wixii dhiban iyo wixii xanuunsan iyo inta dhimata iyo inta nool marka runta laga hadlayo madaxda soomaaliyeedna maka maqna meediyaha way ku jiraan way ogyihiin marka hala isku naxariisto ilaahay waa idin naxariisanayaa waxaan idin leeyahay halis cafiyo jimco waaye bishii mawliid waaye ani waxaan idin leeyahay caawa faatixada loo maro qof walba salaad tukado faa'is in ilaahay wixii qeyr ugu jiro ilaahay waafajiyo ilaahay wixii qeyr ugu jiro inuu ilaahay waafajiyo. Cabdifataax khaliif maxaa tiri wax naga galay ma jira ah kaa gelin aniga wax naga galeen adiga ka bax marka meesha ka bax adoo raali ah. بسم الله الرحمن الرحيم أنا كله بأفهم مجعل يدر هيس مو سمعنا وأدعينا مو هيس مو سمعنا وحن ورور كرنا وورورنا ضد بدنا هالك يقول كران وديار وأه إن وحلاق قبت قبل هذا هذا شمبرلس يوك سلام عيا سود وقصت عن جلائنا عتك عن مقلوقات كذي بتو يا هذا سؤال أب محمود سؤاله وأقول بده سي أنا فرت سوق صار ما أعرف هذا شمبر الله يسوده هو. السلام عليكم أبو السلام يا فنانة دي قرن كراش ماندير نور كراش يدمان أنا صحابتك وكحر الأد بانو السلام هيا سلام الله وان لسه هذا برنامج كل الوان ده وانا هيا يرنتي ادي هذا وحلو وقت تيرانيو ده وهي ان ولاشين فايسو ولي اي ماركتين نيروبي تشوكتو aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan ku codsanaynaa xukuumadda si raxmad leh soomaalinimo leh in maaragta faisa dhawaaqeeda aanu nagu soo noqon mar dambe waad kartaan waa dareemaynaa walaale dalka waxaa ka jira dagaal ba-anbaa ka socdo maalina ummadda soomaalida halkan ku jirta waxaan xasuusinahayaa in ka yar 5 daqiiqo gudaheed waxaa naf weyday dad kor u dhaafay 400 qof oo soomaaliyeed oo waxay galabsadeen aan la arag madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhammaan xukuumaddana waajib waxaa ka saaran inay ka falceliyaan arrinta iyadoo waad garan kartaan culayska arrintaas ay ka leedahay iyo hawsha ay ku jiraan waa inaan uga cudurdaarnaa laakiin marnaba uga cudurdaari mayno faa'iso inay nairobi taalo ku dhibaataysantaha uga cudurdaari mayno xukuumadda waxaa ka codsanaynaa si raxmad leh ta waxay noo tahay in ay u tahay dhammaanba dhallinyarada soomaaliyeed soomaaliyeed balanqaadka oo shimbirles aan kaa dhex galo qof walba wuxuu u arkayaa faa'iso in laga soo kaxeeyo waddankii faa'iso in madaxweyne farmaajo iyo xasan cali kheyre ee madaxa ka salaaxeen ay dhaheen anaga garabkaaga taagan waa kaasoo kaxeyna waa lagu daaweynayaa insha allahu tacaala ilaahay inuu daawo ugu daran horta ilahay ka baryanaa saamahana ilaahay ahaaya laakiin shacabka soomaaliyeed indhahooda waa wada furan yahay inta nabadda jecel iyo inta xumaanta jecelba labada waa wada fiirinayaan dowladda ay wada fiirinayaan waxayna ka fiirinayaan faa'iso micnaha arrinta faa'iso markii la fiirsho faa'iso waa qof dumar ah waana qof dhaawacmatay haddana xanuunsan sheegtayna inay mataqaanaa buro kasoo baxday marka waxaan ka codsanayaa sida hadda adiga aad u hadashay anigoo og dowladda culays badan inay maanta saaran tahay ilaahayna ha u fududay waanu usoo duceynayna anaga shacabkii aanahay iyo fanaaniintii laakiin arrinka faa'iso inaysan mataqaanaa nagu dheereenin ee nagu gaarin hadda 5 bilood ay joogtaa inaysan 3 kaleeto aysan kusii darin waayo visa loo hayaa la yiri haddii visada loo hayo tigidkii iyo daawadii waa waxa meesha yaala marka wixii lagu daawey lahaa iyo tigidkeedii waayo haddii ay dowladda awoodi kara marka shacabkii diyaar u ah faa'iso oo wax u qabanaya inay soo gudbiyaan ee fasaxaan ee dhahaan visadii aan u qaadnay tigidkan ka bixinaynaa dhaqaalaha intaasaan bixinaynaa intaas kale aan lagu kabo wax fiican waayo aad weyn waxaan ku xasuusinayaa dowladdu way kartaa runtii ma aanay waayin lacag gabadhaas ama lagu qalo ama lagu qaado xaqiiqda markaan isu sheegno
taasi waxa weeye waa hadal meel waaye weeye laakiin waxaan filayaa dawladda dagaalada iyo hawlaha ay ku jirto inay ku mashquulsan tahay waxaan arkaynaa arday fara badan oo jaamacado loo qaadahay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha lacagooda shubhayeen baan daawanayna magarad taas waxay ku tusinaysaa inaysan waayin in Faisa maxaa la yiraahdaa ay ama daawo u diraan laakiin mashquul kale oo fara badan baan ugu cudurdaaraynaa waxaan ka codsanaynaa mar kale si raxmad looga codsanaynaa xukuumadda in maxaa la yiraahdaa Faisa dhagahanaga mar dambe aanay maqlin Faisa oo kasoo qeylinaysa Nairobi arrintaas waanu ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed qaluubteeda maanta waa israacsan tahay dareenkeedu waa dhowdahay wax kastoo dhibaato ah oo dadkan Soomaalida maanta ku dhaca waxa way gacanta iska qabsanahayaan ummadda Soomaalida maanta waa soo fadhidaa xilliga halka idaacadda maalka TV warku tabin jiray lama joogo qof waliba telefoonkiisa yarka ayaa u TV ah adduunku maanta waa guri yaroo laga wada adeeganahayo sidaa darteed xukuumadda waxaan si raxmada uga codsanaynaa in Faisa wax waa loo qaban karaa ise meesha laga kaxeeyo dhakhtar la geeyo ayaan codsanaynaa si raxmad la u codsanaynaa tan kale dadka hantiilaha ilaahay wax siiyey ee soomaaliyeed sida maxaa la yidhaahdaa dahabshiil hormuud dadka lacagtale waxaan ka codsanaynaa waad hantida aad leedihiin ay wadi kugula xisaabtamahaya qofka dhibaataysan sadaqa kala baxa waa dadkiina u garab istaaga lacagtii hantidaada haysataan cirka idinkagama imaan ummadda soomaaliyeed baad ka samayseen ummadda soomaaliyeed markay masiibo sidaan oo kale ku dhacda ama qofka saan oo kale uu jiro waxaan leenahay walaalayaal u istaaga waxyaaba aan maxaaba kumanaad ku bixisaan iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed hantida haysata waxaan leenahay fadlan u gargaara ummaddiina in ilaahay idiin gargaaro dadka soomaalida waxaan leenahay walaalayaal hadalkiiyo wax ma taro Faisa waa gabar wadagada waa gabar soomaaliyeed ciidda iyo calanka ummadda soomaaliyeed bay u dhaawacantay iyadoo u hagaamisay waa gabar jecel soomaalinimada qof kastoo soomaali ah haddii ay halkan maxaa la yidhahdaa 100,000 baa laga yaabaa qof in videogan caawayta daawato wada yacni isgudbiso ama ay dhegaysataa macquul ah 100,000 ee qof haddii qofka ugu yar uu maxaa la yidhahdaa $20 bixiyo waxaanu baa Faisa caafimaadkeeda iyo nolosheedaba intaasaa ka badan marka walaalayaal soomaaliya isu gurmada isu naxariista hadalka xun waad ku soo degdegtaan wanaagga isfara walaalayaal loo istaago hadda mid baan arkay ayaa ku soo qoraya maxaa la yiraahdaa maxaa naga galay Faisa muxuu u soo galay life soomaali ah waa muwaadin af soomaali buu qorayaa ku hadlaya gabar soomaaliyeed oo dhibaataysan yaa looga hadlay mid baa ooyahay isaga ka horreeyey oo yacni arkay ilinta ka imaanaysay hooyadii ma dhalin aabihii ma dhalin waxa ka ooyay waxa weeye waa damiirka soomaalinimo weeye midna halkaasuu wuxuu soo qoraya maxaa la yiraahdaa waxba nagama gelin oo weliba uu ku soo celceliyo hal mar aan ahayn oo laba ahayn marka waxaan idin leeyahay soomaaliyey isu tura dad islaam ahaan nahay diinta aanu isugu turno dhaqanka aanu isugu turno deegaanka aanu isugu turno Faisana ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad degdega inuu siiyo ayadana waxaan leenahay Faisa walaal qalbiga deji ummadda soomaaliyeed way kaa warhaysaa xukuumaddana way gilgelaynaa intii tabartanaa adda aad baad u maadsantay ajir iyo xasanaad allah kaasiyo walaashay qaaliyey aamiin aamiin oo salaam ayaa soo dhawow aada simbirles stat waa dhawahay waa dhawahay waa kula socdaaadaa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 
شير دها ولاليان يشير قرية يقو عاوي إنا يشير قريسين قفل بنا فكر كي ساكن يبتو سوماليا ذا قفل كي وقبان كرا قفل كي وقدر كرا تلفون كذا فهذا فائز وكو قرية فيسبوك إذا كو قرية قفل كي لهاد لكرا قفل كي قلبي قدجين كرا قبل سراشين على الحمد هذا إلا عشان بلوضان فكر Hello. Hello. Assalamu alaikum. Salam. Rahmatullahi wabarakat. So do you? Wadaw ha walal. Waxan digan sana yey. Wadaad kahalla yodaha yey. Gebedda. Yani in kahalla yodaha gebedda waxa yodaha. In kahalla yodaha inin damir lawa ya. Oyeru maha naagalay. Gebeddu wa walashayn. Qof walba Somaliya. Qof walba Islam. Qof walba wuxuk. إن أي مرتوب تهاي ما دام يحنو سنت تهاي والله هو واحد لقى مرغود والله هو واحد لقى حماضو إن دولت ده أي واحد كسوق السنة ضد والبقف والبص ومالي ذي أي واحد كسوق السنة إن مركي يعني لوقا دولت كل واحد كسوق السنة ها قف كسته كسوق السنة فإذا قف كسته حق ولا ده سوماريت سيف عن ولا المركا إن واحد ليه هاي إلهي عافية إلهي إن تعوا نوريه ذا ولا تسمع حقيقة أنا بحن حقيقة صار لي
South African jooga South Africa walaal South Africa dadka aan jeclahay waa walaal shacabka Soomaaliyeed aan aad u jeclahay oo aad u taqaana qalbi fiyoobahay oo qofkii xanuunsan bay garab staagaan walaalaha ah een ma awoodin inaa gabadhaas caawintaan haday idin kaga soo baahato caawinaad dadkiina dhaqaalaha ku heysta South Africa inkastoo aad qaxooti ku tihiin een horta walaal dadadan isku xiran oo South Africa joogo oo qof hebelan waxa uu ahay dhaama jirto shakhsi ahaan wixii aniga aan awoodo ayaan bixi karaa laakiin qof hebelan wax dhiibaysa ma dhigi karo een anigu shakhsi ahaan wax dhiibi karaa wax markaas laga baahdo awoodo oo isdaqaaya waxaan dareemayaa marka qof waliba oo islaamo Soomaaliyeed inay u guntatay wixii karaamkeeda qabato beriga waa adduunyo berna waa aakhiro adduunku waa hal maalin aakhirna waa wadaafa waa inta aad u hayo aad jirto insha allah maya kale barnaamijku waa wadaynaa ilaa Faisa la soo hadalno Faisa markaan la soo hadalno wixii natiijo oo kasoo baxayda aan kasoo ogaado iyo dowladda aan aqbaar ka sugeyno markaas kadib aan isku soo noqonaynaa insha allah markaas ayaan jeebkeena gacanta gelinaynaa oo gabadhii wixii naga soo codsatay aan diyaar u noqonaynaa kulligeenna u diyaar garowna waa insha allah insha allah taala aniga karaamka inta insha allah iyo qoftan yacni heli karo kalaato insha allah taala waa agar samayo insha allah waa maansanta إن شاء الله ولا إن شاء الله ولا إن شاء الله ولا و أباكم أحسن حال السلام عليكم ونأكسنا ونأكسنا ويكي كسوها الله سعود أفريكا ديار وحان الله هاي إنان قبل أسكر في كدستاق ولا شيء ودعي إلهي دعوتها وقبلة إلهي دعوتها وقبلة دولة دعوة كسارنا الله أفضل ديو لنك استبع الله كسوها أفضل ديو من كستبا لنا عجعنت لنا عدولد ماشي على سكجر إلهي كقاعدة فائزة وضني والله عابن من شيء إذا سكال إله بهن ودعي إن شاء الله إذا كان سكال إله ودعي وجمعه سمدنا وفرنتهاي إلهي ونوج إذا الدوم إزجعل عنها ولا رأوا سوماليات تسوى ماليات أو إزجعل عنها والله بين من شيء إذا سومال سمنع بنا تزجعل وقت يقت وإزجعلين سوماليات لكن شيطان يكون يحجروا الله كقبته الله كقبته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى وعاف سلاسي إلى وعاف. السلام عليكم. خرج جوج وقص. وعليكم السلام هبر السود هو إن إن الدقيق وقص السلام هبر. أبايو. ما ما السود هو أما. ونعكسنا وعوده وهاي إن ما شاء الله إن هرتوا ما أتصنت برامش كاتسمين إسوان كأجمع هاد علينا يا إن. walaa sheen faaysan caafimaad taa ma horta la si caafimaadka ilaaha bixiyo meeshii caafimaadka ku jira samaala ku gey markuu go horeeso aamiin ya rabbi aamiin ya rabbi en horta ummada Soomaaliyeed mar walba way iska dibadan yihiin en afkayga qoyanna looma hadlo dadkii en xumaanta soo diraayna aad baan ugu xumahay waa dad iska xun xun oo qalbigoodu xun yahay laakiin inta wanaagsan mar walba ma boqol qof aan waxa hadda ku jirto een boqol qof iyo ka badan laba qof oo xumaan soo qorto aniga waxba uma arko iyagii garbahooda ha alaha alaha la xisaabtamaayo een aniga waxaan horta alaha soo hanuuniyo alaha soo hanuuniyo qof walaalkiisa qof xanuunsan qofki ku farxaayo ilaaha soo hanuuniyo xanuunka qofna hibo looma siino qof gaar qof walba xanuunsan sax oo naf ku jirto sabenta aan dukaan miyaal wallahi dukaan miyaal qof soo gatay bi jiro xanuunka qof ma soo gadanayo wallahi een hawga ka mid kale to anaka dumar hadaan nahay intee joogta wadankay ku nooshahay wadankay joogta ani arday ahay wadan Bangladesh laha joogaan wax ka barta ma sha Allah salaam ma sha Allah anaga kale bo hooyoyinkeena Soomaali Saciid Arab oo salaama umu oo salaama een hooyoyinkeena Soomaaliyeed oo qolkan ku jira hadda ila jooga aniga ama shacabka idigaysanahay ama faniskayga ah een group oo dumarka inaan sameysano waay because dumarka qofkii xanuunsan oo dumara markaas inaan naga garab istaagno waay waay hadda waxaan dareemayaa in xanuunka hadda oo gabar Soomaaliyeed oo caruurteeda haysato caruurteeda u kici karin inta u karsan karin in bambers ka bedeli karin waa qof xanuunsan Soomaa oo waxba awoodi hadana ha ilaahay gaalada waa artiste dadku caawineysa qaxootiya lagu yahay yurub oo dhan ama waa caawiyaan laakiin binaaadanka hadana Soomaalida naxariista inay ku sii yaraaneysa uma leysa oo gabigoodba ama ay hadda Soomaalida waa jeceshahay marka runta ku sheeg caawa inta xun ilaahay naga qabto laakiin Soomaalida markay rubta gaarto caawa qof xamuunsan oo Soomaaliyeed arkaan
ama mataqana een dhibaato ay dhacdo oo qarax ama xanuun dhaco ama dhibaato ma to garabka aan seenaa waa isku heelinaa markii loo talagalay si wanaagsan aad ku faanaa Soomaalida Soomaalidu waa dad dhig leh waa dad fiican markay runta taarto laakiin faa'iisa arinteeda insha Allah ta'ala ilaahi insha Allah insha Allah laakin hal mid aan ku darsanaya in dadka dawladda la xiriiri karo ee ka warheli karo in dadka shirkadaha ka warheli karo hormuud oo kale in shirkadaha Somnet oo hormuud internetka bixiyo in dahab shiil oo kale xawaaladaha lacagaha laga qaato bangiyasha intaas aan ku filan faa'iiso qof kale ma caawin karto intaas ka badan faa'iiso hadii looga qaado lacag lagu qoro may waa codsigaas waa weydiisanaynaa inta sadda aad sheegtayna waxaan ka codsanaynaa inay gurmaysaawiyaan si wanaagsan ayaga ka badan ayaga lacag haysto ayaga shacabka u shaqeeya waxay ku shaqeeyaan waa lacagta anaga aan bixino waa lacagta wax kaga iibsana anaga warun qof walba muslima oo meel joogo oo Soomaaliya faa'iiso waa qofka ku jiifnay marka runta loo hadlo marka anaga hurdeenay aan ku jiifnay nasiisa waa ilaahay caafimaad taama hasii waa u duceynaynaa meel walba joog ilaahay ku caafi qof walba muslimana ilaahay caafimaad taama hasii adigana jazakallahu khair ilaahay ka jabal mariyo aamiin habrimahan aamiin salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh oo maasanta habrimahan Jadeen intii la hadli karo waa hadalnay codad badan waa laga dhiibtay waana saq dhaxaan u maleynayaa habeenbara waqti la saxanay waaye waa isku soo noqon doonaa insha Allah barnaamij faa'iiso maxsaxanayna insha Allah hadii ila yiraado waa isku soo noqonaynaa intii caawa ila qaadato barnaamijkan aad ugu mahadsanyihiin intii mutaqaan dhiirigelinta waa loo baahan yahay insha Allah dawladda waxaan ku sugeynaa aqbaar qeyr qabto warsan iyo weersan iyo wax sanaan maqli jiray ayaan ilaahay ka sugaa aadan idin jeclahay ummada Soomaaliyeed meel baa joogtiin arrinka faa'iisana kow ilaa ma joogo waa socon doonaa faa'iisana waan soo gashan doonaa qadka ayaan soo qabsan doonaa insha Allah ta'ala hadii ilaahay ila fursad aan u helo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay sama waayag allah noogu barisi dhammaantiin waa idin jeclahay love you